ومالنتاد عاد اسدوان جلده وحاهلد وحامارته كيد كسو جلا يا معلومات كذا ودمايستران كاسو أنا اسبدل دونين مارك تولي جس أنت أكده من هذا مالنتاد مالنتاد متنا فعل كذا لصحراء بسم الله الرحمن الرحيم مامول كدقمة الشنغاني تليها بوليس كدقمة لمان مارك تي صحافة دا يا هواوينها دقمة الشنغاني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحال كان أجوجنا إن دقمة الشنغاني كبلاونا دوان جلنت دوينها أو إن مدة أحساس عطي إن كبدان صدني أفر سنانا مارك تي أديك كم قناي مارك تي دلك الصومالية جود هان تيسة جارهان عاصمة دا مجال هذا مقدشو بيشو و طبعاً يسجلك أكتوبر مالين سبديه أه لابد أكون لواتني أفرت أيان ما أنت وحن تصير رسمي أو بلابد دانا دوين جلين تدوينها أو سوق جرتا قويسسك عاصمة دكون نال هي شخصيات كبا أيان ما عرفت دوين جلين تدا أيان ما أنت هلكان كبلابين عندك ماذا شنغاني دوين جلين تان وحن دوين جلين قويسسك أنجو madaxa qoyska ama cidda masuulka ka ah qoyska marka hore la duwan gelinayo kadib waxa la duwan geli doonaa in xariirka ka dhaxeeyo minbariska ama xubnaha qoyska haduu ma aragtay asagu haday ayagu familygaas ilmaha ay dhaleen haday la nool yihiin intaasba kadib haday jiraan shakhsiyaad kaligood meel degan ayagana waa la duwan geli doonaa duwan gelintan waxa way muhiim ay u tahay bulshada caasimada wax sadan iyo afar sano dalkan ka maqnaay ayaa nasiib u yeelana maantay inaan gobolka banaadir oo hirgeliyo inoo gobolka banaadir si rasmi ah u bilaabo bulshada markii laga hadlayo duwan gelin dowlad aan dadkeeda u duwan gashaneen waxa way waa dowlad aan u dhameystirneyn dowladnimadeeda dowladdu haday dadkeeda oqoonin waxa adkaaneeda inay maaragtay dadka ama ay masuulka ka tahay ay hormarido hormar caafimaad mid waxbarasho iyo guud ahaan adeegyada arrimaha bulshadaba dhan kastaba diiwaangelinta ama xogtaada in la hayo adeeg shaqo muwaadin muhiim ku tahay waxayna muhiim kugu noqon doontaa helitaanka adeegyada muhiimka ah si gaar ah waxaa u maleynayaa dadka caasimada fulay xantiisa ma mooge waxay cabasho badan ka qabaan dhalashada iyo sugnaanta oo la yiraahdo dhowr mar ama tirar badan la sameystaa qofka waxaa laga yaabaa dhowr mar inuu dhasho muwaadin waxaa ogaataa diiwaangelintaana halkan laga bilaabayo maanta degmada Shangaana u joogno maalintaad isdiiwaangelido oo sistemka dowliga ah gasho waxaa meesha ka bixi doonta horta mar dambe inay cabashadaas way xalismi doontaa waxaana meesha ka bixi doonta dhowr mar aad leedahay waa dhashay inay meesha ka baxdo waxaa maalintaad aad isdiiwaangelido waxaa helid waxaa maaragtay keed kasoo galaya macluumaadkaad oo dhameystiran kaasoo aan isbedeli doonin maaragtay weligiis inta aad ka dhimaneedo maalintaad dhimatana feelkaada la soo xiraa haddaad guursato haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaangeliyo macluumaadkaas ama ID-gaas lagu sameyn doono tusaale waxa waaye hadda waxaa lagugu diiwaangeliyay inaad qoys la nooshahay oo hooyada la nooshahay ama aabaha la nooshahay biri haddaad guursato waxaa noqonaya adigii ayaa qoys noqonaya qoyskaas aad noqotay waxa waaye guurkaada taariikhda guurkaada iyo xaaskaada ayaa la diiwaangelinaa kadib waxa aad dhasho ama ilaahay idin siiyo ayaa maarta feelkaas la geli doonaa haddii maaragta adiga ruuxaada ama ehel ama qaraabo kuu timaadaan ruuxeeda feelkaas ayay geli doontaa si la mid a haddaad wax furtana feelkaas wuxuu noqon doonaa maaragtay wax geli doona sidaas markii laga tago dhinac walbo xaquuqaadkaada hadda waxaa la sheegaa dalkan dad badan ajaaniib ahaa soo galay meelo badanoo qaxooti ahaa jiro maanta qofka soomaaliga ah markii ninka ajnabiga ahoo ama meelahaas dalalkaas ka imaaday ama dadka isku eegnahay markii oo halkan ku nool soomaaliga uu kula baranayaa ma caddayn kartid jinsiyaddiisa ma kala saari karta qofka dhaladka ahoo soomaaliga inuu dhalad yahay iyo in kale dugmintigan halkan lagu sameynayo waxaa fuudee doonta inaad adiga xaquuq yeelato inaad midka ajnabiga ahoo dalkan ku nool waxaa ku kala duwan tihiin lagu sameeyo oo sumada aa yeelato muwaadin muhiim ayay kuu tahay diiwaangelintan dowladnimada soomaaliya oo maaragtay curdunka ahoo hadda soo kabaneeda ayay aas aas u tahay
وحاوي بلشدة أساس وطهاي دول النما ده أساس وطهاي إن مارك تأديك جريتان كذا إن الحقيقة أساس وطهاي المها هذا شيء أديك مارك تأنا هذا شيء وأفك كشيء تو حلو ما حقيقة وحاوي حلو حقيقة دكمنتي مارك وحاء عصنا إن إن دكمنتي قصلا سمعته أو مارك تأسود ويدين إن ما أنت وحاك بلابي دونا دكمة دشنجاني سيدا هروش يعني إن سجارة واحدة كوبات إن واحدة هوت marka waxaan rabnaa in aan soo dhaweeyo dada team aan u tababarnay oo arbina shaqadaas ayaa guriyahaydu ku imaan doona way in diwaan gali doonaan hadii guriyaha maareeyta qoysaska ama xubnaha ay ka maqan yihiin oo kala maqan tihiin magacyada xogta sheegi doontii kadibna waxaa lagu dhameystiri doonaa degmada lagu dhameystiri doonaa imaan doonteen fariimaha in soo dhici doona markii in diwaan galiyo si la midna waxaa idin dhici doona ID unique ID number oo maareeyta aqoonsi number aqoonsi oo gooni ku ah oo macluumaadkaada lagu keydin doono oo biriha daati maado dad dhigista ama adeegga dawladda u baahato lagaaga daabici doono xogtaada hadaa dhalasho u baahan tahay hadaa warqad guur biri u baahan tahay iyo hadaa maareeyta wax walba oo adeeg dawladda u baahan tahay ayadaas lagaaga daabici doono oo xogtaada waxay noqon doontaa xog maareeyta ku fududeyd in adeegadaas hesho xitaa waxay laga yaabaa inay ku suuroodo inaad adeegada adoo gurigaada joogta aad hesho maadaama aad lagu aqoonsan yahay already oo maareeyta hore lagu diwaan geliyay oo adoo dhalashada gurigaada joogta inaad hesho warqadaha kale oo maareeyta adeegyada ama shatiga ahaado ama maareeyta caafimaadka ahaado ama waxbarashada ahaato intaasba adoo xaafadahaadii guriyihiina jooga inaad heshiin oo loo baahanba maareeyta in degme aad imaatiin xaruntii dawladda ayaa laga yaabi doonaa marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad taliyaha degmada iyo hay-adaha amniga oo garabkeena taagan iyo degmadaba intaasba aad aan uga mahadcelinaa ee guud ahaan hay-adaha amniga ee ugu sarreeyaan maareeyta madaxda amniga أهلاً ومع سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.